taabanayeen dadka hadalladooda si gaar ah taabanayeen mubaarak ah rabaa inuu dhameystiro. Waxaa jira gumac galaafta ninkii riday, maxaa ku xigay? Ya waxaan rabaa dowladnimada Soomaaliya iyo Soomaaliya waxay rabaan ka yiraahda dadka hadal kuma dheereeya mar idinku dheereeya 1960 markaan gobonimada qaadanay Soomaaliya waxbaa kaga gedisanay adduunka qaarada Afrika waxbaa kaga gedisanay laba gobol oo isdoontay oo dowladnimada iyagu ku heshiiyey baan ahayn ugu horreeya awaankeeda waana lahaa laakiin waqooyiga ku badnaa amba Soomaaliland baa ku badnaa. Waxaan kaloo ahayn dowladdii Afrikaanka ahayd ee ugu horreysay ee doorashooyin xor xalaal ah madaxweyne xilka haya looga adkaaday ee aqbalo baan ahayn. Arta markii la isugu yimid waxaan ahayn dad Soomaaliyeed ama qaaradan dadka ugu horreeyay ee dagaal sokeeyo kula adkaan waayey ee heshiiyey ee doorashooyin ay qabsadaan oo isdoontaan ay heshiiyaan meel marya baan ahayn. Anagu qaarada tan dadku ugu badan nama nihin xoolo badan ma dhoofino laakiin xukun degan ayaan lahayn. Waxaan xasuustaa 17-kii markii doorashooyinka ay dhaceen dunida carabta hadalka ugu haynta badan ee xagga xukunka waxay ahayd xaaladda Soomaaliya ka dhacday oo garbaha ay isayseen saddex madaxweyne oo xilka u kala dambeysay oo midkii ugu dambeeyay bilaya warbaahintu halhalay usoo qaadatay arrinkaas ay kaga hadashay. Waxaa la rabaa marka halkii shay aan adduunyada uga gedisnayn ee aan ku wada joognayn isku maslaxanayn haddii meesha laga bixiyo dhibaato badan baa soo socota. Suuragal ma tahay meesha laga bixiyo? Haddii arrinkaas sidaa lagu wado dowladda, anigu wasiir baan ka ahaa, waayeel siyaasadeed baan ahay, diblomaasiyad baan ka soo shaqeeyey, doorasho ixtimaal leh dowladda hadda jirta maalinta kuma fikirin. Ixtimaalka waxaan ku wadaa in doorasho inta dhacda sanduuqa la tiriyo, sanduuqa xaqiiqadiisa aan la ogeyn, markii lasoo tiriyo kusoo rogaa tiriska markii la bilaabaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuma talagelin. Doorasho marka hore la yaqaano, hadda murashaxiinta hadda maanta waxaa laga hadlaa dadkii oo guddiyadii laga hadlaa. Waxaan ogahay murashaxiinta dadka ay rabaan in laga qaado interview laga qaado su-aalaha xataa waa la wadaagi karaa dadka la weydiiyo si loo hor soomo. Taasi maxay na horseedi, maxay na horseedi kartaa, maxay na horseedi kartaa isla socodkeeni isla jirkeeni inuu meesha ka baxo. Marar badan waxaan maqlaa marka la sheega war khayrka taliya, war fiicnaada, war haleysu habeeyo, war saan ma ahan, waa inaad sabartii baa la rabaa. Sabarka marka la isamrayo waxaa rabaa ka hor cadliga in la isamro. Ha lagu boobay walaalow nabad ka shaqeyn, waxaa ka sahlan walaalow adiga hadda waxa boobin lama boobi jirin ee adigu ha boobin in la yiraahdo. Maalin dambe waxaan dhageystay dad culimadiina ka mid ahay waxay yidhaahdeen haddii wax la sameeyo waxaa la rabaa inaad sabartaan aayaadka sabarka aayaadka cadligaa dhinac socdo. Dulmaraha dulmigu adkaystay lama yidhaahdeen, dulmiwadaha jooji la yidhaahdaa. Marka culimada waxaa laga rabaa iyo dadka Soomaalida waxaa laga rabaa cidda qabashada leh wixii la isku ogaa cidda ka baxaysa waa dowladda hadda jirta wixii la isku ogaa bay ka baxaysa Soomaalida isla sabnaataa loo baahan yahay. Midda kale mar badan waxaad maqli doontaan meelaha intaad joogtaan dagaalaa la sameynaa kana la yeelaa oo 1990-kii loo noqonaa la yeelay horta 1990-kii loo noqonaa 1990-kii ku faa'iiday oo u noqonaa 1990-kii maxaa keenay doorashooyin xor xalaal ma keentay balse xukun habeen madow qol inta lagu qaatay la isku dilay ee la isku dacdareeyay dalku isbedeli waayey ee bangiyadiisi dhex kaceen oo dadkiisi baabaceen oo bulshadiisi magaalada xaydaabkeeda ciidamada isku laynayaan baa keenay. Lama rabo in taariikhda la marin habaabiyo, taariikhda in la marin habaabiyo lama rabo. Markaan isdoorano isma dilno, markaan isdoora diidno isdafirno oon isdhacno ayaan isdilnaa. Isdil ma rabno. Soomaali ha loo gudbiyo, waxaan rabnaa in la isdoorto. Laakiin doorashada haddii macnaha bunbunka laga bixiyo waa doorasho la yidhaah mid ugu soo biyeeto waa la iska dooran jiray bogsiti Jarmalka barina waa la iska dooran jiray, kan galbeedkana waa la iska dooran jiray derbigu, laakiin dhanka midka galbeedka uu dhacaa markii dambe laakiin kala doorasho kama jirin.
أنا أقصد أن حتى واس دورج الوقت كان قال واس دورج لكن واس دورج ما عم يصير إذا كذا داركته لأن دورج حر حلال ونتيجة عن لجنين ما عن هيك سنادل من الحرية من الفرية على كذا فعربا إن أنا راه تذكر سؤال بالك سيجوا نقال سكين لا رقمه دكتاتورينا لا بالي ما دورشوا يقوموا بعضنا ولا شيء